wiilkii geedka ee uu cadaraha dhigay. Sareeye guudta farxaan maxamuud aadan qaroole ayuu qoraalkiisa ku bilaabay. Kornel maxamed aadan jimcaale koofi, agaasimihii hore eeda socdaalkii jinsiyadaha oo qormo dheer ka qoray, waayihii uu ka yaqiinay allaha u naxariistee jeneraal farxaan qaroole oo maanta muqdisho lagu aasay. Dhammaadkii sannadkii 2013-kii ayaan booqday bar howlgal oo ku tiilay mid ka mid ah degmooyinka Muqdisho, halkaas oo howlgal gaar ah oo qayb ka ah sugidda amniga laga hagi jiray. Kormeerka xaruntan intii aan ku jiray ayaan la kulmay saraakiishii iyo howlwadeennadii kale ee bartan, waxaanan bilaabay inaan hadalla u jeediyo. Markaan hadalkii furay, welina durciisa aanan u gudagelin, ayaan geed weyn oo nuuciisu yahay tallaal oo aan aad nooga fogeyn balse hadalkanaga aan laga yara maqli karin, waxaan ka arkay wiil yar oo madow, gaaban, shir yar, isla markaasna halkaasi ku gambanaya. Hadalkii ayaan joojiyey, waxaanan su'aalay sargaalkii barta xukumayay waxa uu yahay wiilkaasi. Sargaalkii ayaa igu jawaabay, waa wiil yar oo xaafadda degan oo nala shaqeeya, wax badanna nala qabtay. Markaan hadalkii dhammaystay, ayaan sargaalkii barta ka codsaday inuu iigu yeero wiilkii yaraa. Sargaalkii ayaa u baaqay wiilkii yaraa, ayaana soo istaagay hortayda. Waa wiil da'yar, bar yar, waxaan xasuustaa oo aad ii cajiib geliyey dhoolla caddayntiisii aan dibnaha aad loo kala furin. Waa astaan lagu dhasho ama la baro qofka, gaar ahaana jilayaasha iyo sidoo kale basaaska. Waxaa sidoo kale aad ii cajiib geliyey kalsoonida ka muuqatay. Dhowr su'aalood ayaan weydiiyey oo ay ka mid ahaayeen sababta keligiis u fadhiistay geedka. Wuxuuse igu jawaabay, kama tirsana ciidanka, kaliya waan caawiyaa, waxaanan doonayay inaan ka qasin shirkooda. Taliyaha barta ayaa igu yiri, madax ayaa noo imaanaysaa. Intii aan su'aalaha weydiinayay wiilka yar, waxaa aniga oo kaashanaya xirfadayda macalinnimo qiimeynayay wiilka yar, waxaana iiga muuqatay astaan muujinaysa mustaqbalkiisa iyo in uu yahay mid dhiiran oo aan walaacsanayn. Sida lagu yaqiino bini'aadamka, gaar ahaana askarta iyo howlwadeennada aan joogtada ahayn, xaquuqdana lahayn, marka ay madaxda arkaan waxay iska soo ridaan caloosha iyaga oo calaacalaya, codsanayana xaquuq raadis. Wiilka yar marnaba kama dareemin inuu qabo baahi ama dareen ka duwan dadka uu la joogay maanta, oo isagu uu iska saaray iyaga oo iga qarinaya aniga. Markii aan xarunta ka baxay, ayaan u sheegay sargaalkii barta xukumayay inuu mar xafiiska igu keeno wiilka yar oo aan ku naynaasay wiilkii geedka. Naynaastan waxay ahayd magaca sirta ah ee aan buuggayga ku qoray maalintii ugu horreysay aan la kulmay. Muddo kadib ayaan wiilkii yaraa ama wiilkii geedka xafiiska la igu keenay. Inta aanan la kulmin wiilka, ayaan daqiiqada la sheekaystay sargaalkii barta oo ka mid ahaa saraakiisha ugu shaqada wanaagsaneed uguna daacadsanaa ilaa maantana shaqada qaranka ku jira. Waxaan weydiiyey su'aalo dheeraad ah oo la xiriiray wiilka yar. Sargaalkii ayaa iga baxay, waxaana la ii soo geliyey wiilkii yaraa ama wiilkii geedka. Waxaan la fadhiistay 30 daqiiqadood aniga oo wax ka weydiiyey xogtiisa, xaaladdiisa, xiriiradiisa, iyo sidoo kale waxyaabaha uu qaban karo. Muddo aan la fadhiyey wiilkii yaraa, waxaan ka akhristay wejigiisa iyo hadalkiisaba inuu yahay shaqsi karti iyo dhiiranaan leh, faham iyo xogna ka haysta nabadiidka iyo qorshayaashooda xaafadaha. Intii aan la fadhiyey wiilkii yaraa, waxaa aniga oo aan la tashan saraakiishii kale hoosta ka xariiqay in shaqadu ay u baahan tahay wiilka yar, waxaanan go'aansaday in si rasmi uga mid noqdo isla barta uu sida aan joogtada ahayn ula shaqeeyo. Hadalla iskugu jiray dhiirigelin, tilmaamo, dardaaran, xeerka iyo habka shaqada kadib, waxaan weydiiyey wiilka yar haddii ay jiraan wax uu iga codsanayo.
wuxuuse ka gaabsaday inuu iga codsado wax ka baxsan shaqada. Sida caadadu tahay, madaxdu markay la kulmaan askarta ama shaqaalaha aan joogtada ahayn, waxay siiyaan wax dhiirigelin ah ama waxay ku qanciyaan ballanqaad. Aniga oo taas ka duulaya, ayaan wiilkii yaraa ama wiilkii geedka u soo taagay lacag yar oo aan ugu talagalay inaan ku dhiirigeliyo. Wuxuuse si aan dah lahayn ula soo booday maya maya taliye, aniga lacag ma rabo, kaliya ciidanka inaan ka mid noqdo ayaan rabaa oo qaranka u shaqeeyo. Ma xasuusto inaan lacagtii ugu dhiibay saraakiishii uu sida aan joogtada lahayn ula shaqaynayay iyo inaan jeebka isaga cushaday. Astaamihii aan horey uga akhristay ama la iga sheegay wiilka yar hadda waxaa ku soo korortay inuusan ahayn shaqsi lacag doon ah ama nacfi doon ah. Wiilka yar ayaa si rasmiya uga mid noqday ciidamada amniga, wuxuuna si rasmiya ula shaqo bilaabay bartii uu horey u caawin jiray. Warbixinada maalinlaha ee markasta la ii keeno waxaan ku arki jiray magaca wiilka yar oo qayb ka ah howlgallo badan oo guulaystay, qaarna isaga ayaaba hogaaminayay. Tani waxay ii ahayd war farxad leh, maxaa yeelay waxaa iswaafaqay astaamihii igu riixay inaan degdeg u qoro dhaqankiisii iyo sidoo kale howlgudashadiisa. Kartida, hufnaanta iyo waajib gudashadiisa awgeed ayuu wiilkii yaraa xubin uga noqday dhismaha ciidamada gaarka ee amniga caasimadda, waxauna muddo yar noqday xubinta ugu firfircoon uguna dhiiran. Wuxuuna noqday geesi aan ganban oo nabadiidka dhuunta u galay, noloshana ku soo qabqabtay. Muddo kooban gudaheed ayuu ku noqday taliyaha ciidanka gaarka ee amniga caasimadda, waxaana markii ugu horreysay magaciisa oo dhammaystiran ku qoray warqadda xilmagacaabista, Farxaan Maxamuud Aadan. Waa wiilkii geedka. Waxa uu noqday howlgeliye ay ka argagaxaan nabadiidku markii ay maqlaan magaciisa. Ku dhowaad 4 sano oo aan haataliyo waxaan u diray boqolaal howlgal, midba midka kale ka adag yahay kana khatar badan yahay. Mana jirin hal howlgal oo aanan ku farxin habka uu fuliyey iyo natiijada ka dhalatay. Intaba inta aan howlgal u diray waxaa ka badan inta uu isagu isku diray ee natiijada fiican laga keenay. Marka howlgal loo socdo oo aan siinayo dardaaranka ugu dambeeya, waxa uu lahaa oo igu macsalaamayn jiray orah aan ku qanco oo ahayd, taliyow, kuwaan ilaa aakhira waan is-iryanaynaa ee ka jiifo. Muddadaas uu ila shaqaynayay Farxaan ama wiilkii geedka waxa uu caan ku ahaa anshax wanaag, xishood, afgaaban, adkaysi, amar qaadasho, xaalad adag iyo mid fudud intaba, ammaano, geesinimo iyo feejignaan. Kama mid ahayn saraakiisha shaqadooda soo dhexgeliya danaha gaarka ah, laguma aqoon been abuur, xadgudub. Muddadan wada shaqaynay ma maqlin mana arag Farxaan oo dana gaar ah i weydiinaya, sidoo kale ma maqal ama ma arag iyada oo shaqo taalla Farxaan leeyahay waa jiifaa. Hal howlgal oo aad u dirto ama aad la gasho ayaa kaaga filan Farxaan inaad ku tixdo darajooyin iyo abaalmarino, waana midda keentay in uu muddo sannado ah gudahood ku noqdo sarreeyo guuto, taas oo ka dhigtay sargaal iga sarreeya oo aan mar kasta salaanta u saaro kana amar qaato. Waxayna runtii ii ahayd farxad aan indhahayga ku arkay Farxaan ekis wiilkii geedka oo garbihiisu buuxaan. Waxayna runtii ii ahayd farxad aan indhahayga ku arkay Farxaan ekis wiilkii geedka oo garbihiisu buuxaan. Jeneraal Farxaan Maxamuud Aadan waxa uu qayb ka ahaa ama hogaaminayay howlgallo fara badan oo lagu soo badbaadiyey dad cadowga uu qabsaday, hoteello, xarumo dowladeed, maqaayado iyo qaar kale oo badan. Allah u naxariistee Jeneraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxa uu horey uga badbaaday tiro shirqoolla isku day dil ah oo lagu doonayay in nafta lagu dhaafiyo, qaar sumcaddiisa lagu dilayay
si loo joojiyo. Jeneraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole shalay ayuu shahiiday isaga oo eryaya nabadiidka. Waxaa lagu aasay Muqdisho. Geesi ayaa lagu yaqiinaa in goobta dagaalka meydkiisa laga soo qaado. Waanan u malaynayay in Farxaan sariirtiisa ama hoteel aan lagu imaan doonin ee isaga oo cadowga baacsanaya uu ku bixi doono, taas ayayna ku soo dhammaatay. Ugu dambeyn waxaan hubaa Jeneraal Farxaan inuusan la hoyan ciil oo fuliyay ballamihii uu qaranka la galay iyo in uu ahaa tiir weyn oo qaranka ka go'ay. Maanta sareeya guuta Farxaan wiilkii geedka waa hoyday, waxaanse madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in ciidamadu ay hadda ku jiraan dhallinyaro badan oo Farxaan oo kale ah noona buuxin karaan kaalintiisii haddii la dhiirigeliyo, fursad la siiyo, lana abaalmariyo oo aan la xasdin. Qaar badan oo aan la soo shaqeeyey ayaan qiraya inay yihiin kuwa qaranku u baahan yahay maanta. Allahu naxariistee sareeya guuta Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ekis wiilkii geedka iyo askarigii kale ee la geeriyooday. Waxaan geeridiisa uga tacsiyeynayaa qaranka, ehelka, gaar ahaanna aabe Maxamuud Aadan iyo asxaabtii kale ee uu ka dhintay, ayuu qurmadiisa ku soo koobay. Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee socdaalkii jinsiyadaha ee Soomaaliya.